arinta soomaaliyeen waxaan ku celceliyaan madaxweynaha haystaynka qayb ka mida muqdisho iyo ragga la jooga ee guddoomiyaasha sheegtay ee u shaqo tagay xamar. Waxay ku celceliyaan inay somalilan ay raadinayaan sidii ay soomaaliya ugu celin lahaayeen. In badan baaba ka maqalay, waxaan u sheegaynaa somalilan waa umad tashatay oo umad go-aan gaadhay. Waxaa la ka hadlaysaaran waa taariikh 25 sannadood ka hor soo jirtay dalka 80% laba garanayaan. Waxaana ka hadlaysaan inaydi waan soo celinayna wuxuu yahay. Waxay garanayaan kilanka sharaad, waxay garanayaan jabuuti, laakiin qoladiiba xabar joogta ee dhawaaqaysa meel ayaa meel xabar ku taallo 77% arag. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay aan jaar fiican ahaano. Arinta aftaba laga qaaday arrin wasiirro gaadheen iyo madax gaadhiga damaaha shacbigaa gaaray. Shacbigana go-aankiisa waa lagu qasban yahay, hadday adduunyada tahay iyo hadday Soomaali tahay iyo hadday cid walba tahay. Cidiidi kartaa ma jirto. Ha lagu daaliyaya xabar nabadgelyada u doona. Soomaaliland oo dhaqaaqday oo la dal jira, idinkana wax diga weydiin miino oo aad mahadsantay. Waxaan doonayaa soo weydiiyo maanta iskuul kreis ardaydii dhigan jirtay iyo amla kaa mudahaadbay sameeyeen waxay ka cabanayeen wajahada hore iskuulkaasi la yibiyey. Maxaa ka socda markaasi masiima ofkin? Horta runtii sidii xukuumadda kulmiye ay dalka u qabsatay, hadday dekad tahay, hadday madaar tahay, hadday iskuul tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday xabaalo tahay, iskuul baad sheegaysaa oo waad maqlaysaa xabaalihii la yibinayo. Marka waa ay handare dalka ku qabsatay maalmahan ummadda uga hadhay ciddii meesha geysan lahaayeen. Waxaan jecelnahay ummaddaasi sicirbararka haysta waa arkaysaan, dhibta haysta waad arkaysaan, dhulu hadhayna ma jiro. Ummadda dhan madaaradeedii madaarka Hargeysa ayaa ka shaqeynaya. Marka arrin maanta la isweydiiyo ma aha xukuumadda kulmiye halkaa iibisay. Waxaan u aragnaa waxaan rabaa inaanu jirin, welibana ay cood sidaa ku doonayaan.